Tana, sama walaal tinim ma gasho. Tana oo kale, markii ku imaa kan oo kale inta ma gisalaan lagu imaa war dabosh tahay. Arfaad maas cunsur waas dhiina ana cunta dad ma dabosh laakiin kan oo kale inta la ila la la waani sheega ben war ma khari khari. Kan oo kale inta laakiin ana dadka kharsada ma wado. Ki dadka laga dabosh haa ma galbaa kusoo gal ah. Gabsaar gab ku siil lahay waa kan oo kale qof kasta ma la siiyaa arsi aan ka sii. Yaalkaada. Yaa kale he dexaajiga waa lagu furtaa sabrloogayaalka oo boosaska yaa ayaa lagu kala saxiixdaa dahabkana waa lagu kala furtaa alaabtan see camal maan ilaahay keeno waxaa rabtay nimanka inaa cambuuli iyo maxaa ku siiyay uu sheegayo habeenkii nikiir seexaay soori calooley aad siisiin abrootidii waxaa rabtay inka bacdi ninkan waa idhawi habeenkii waxna ma dhihi kari habeenkii waa barfuunkiisas igu bubuufiya inaa dhahdiin adaa cambuuli siisi waa kasbanta ina barfuun lagu buufiyo habeenkii alaabtan yaroo fudud maanta qado qurux badanaa siinaysaa habeenkii alaabtan yaroo fudud si laakiin jooji nimanka uu maxaa ku sheegay cambuul inaa dhar jisiin caloosha inay dibirto cabadii dhasas u rarafaa bafuuf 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 mininkii inaa lagu raaxaysto lagu talagalay meel naafta laga qaata lawaaha asaq dhexa dariishada la furaa maxaa jir rafaadkaas inakaa keesateen hoona ninkii cunaa layar usee ka jaabantahay alaabtan alaabtii xaajig lagu raarigelihaay waaye oo caruurtane yaa lafaha loogu dhisaay mafahantin waa jabaati dhexda jiis uga jiro maxaa laga qaadi karaa habartee habartee maxaa laga qaadi karaa videogan oo dhammaystiran waxaa ka daawan kartaa kanaalkayga cusub aan u wareegay ee ana faaduma channel ayaan soo geliyay sida aan u sameeyey bilaaw ilaa dhammaad asigoo cabirka iyo wixii dhan isku jaango on yahay oo hal xaba lagaa qarinin oo isla markii aad samayso hore aad ka baasaysid insha allah kanaalka sawirkiisa waxaan soo saaraa video geeskiisa linkii kanaalkana biinka ayaan ku qabanayaa meesha kumintii aad kusoo koraysay ayaa idin kugu soo dhejinayaa kumintii ugu koreeyo yaa youtubeka tag ana faadumo aa ku qoraysaa khalaas waa kuusoo baxa seen ku iri like share subscribe waa baantiid igu soo baaniya fi amaanillaah.